madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo qudbad ka jeedinaya kulan lagu qabtay Muqdisho ayaa cod dheer ku sheegay in gobolka Banaadir uusan mudnayn mas'uul loo soo magacaabo balse ay tahay in si degdeg ah loogu sameeyo matalaad dhab ah. Axmed Madobe ayaa xusay in ay muhiim tahay arrintaasi hadda kadibna aysan ahayn in lagu gorgortumo xuquuqda dadka ku nool Muqdisho. Gobolka Banaadir oo ay ku nool yihiin ku dhawaad 4 milyan oo ruux ayaan lahayn matalaad siyaasadeed oo sax ah. Haddii matalaad loo sameeyo, Banaadir waxay heli doontaa xuquuq siyaasadeed oo qeexan sida maamulada kale ee ka jira dalka. Dadweynaha ku noolna waxa ay yeelan doonaan hoggaan aan lagu soo dhex tuurin oo ay iyagu soo xusheen, kulana xisaabtami doonaan mas'uuliyadda ay u dhiibteen mas'uulkaasi. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Warka hawiyo aad u dhegaysta. Caasimaddana hawiya dadka kama xigo. Magaalada aan ku soo karay wax ku soo bartay. Ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciga oo ay leedahay oy matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato, suujadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Brosayskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaan go'aanka gaari waayo, waxyaalaha aan rabna raadka in laga tago waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin, maqaamka caasimadda inaan lagu murmin, matalaaddeeda inaan lagu murmin la qeexo, wax walba wax cad oon isku ognahay oo nin walba faynka gacanta u haysta inaan ka tagnaan rabnaa haddii laayna. Hawsha aan sidaa u wada qaadanno, yaan la isku dhagahadlin. Anaa ugu jecel caasimaddu inay maqaam iyo matalaad intaba hesho. Qof iga xigaana maanta ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka sugaynaa inaan samayno fulinta waxyaalaha aan heshiiska ku gaarnay, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, ay soo baxda muurkii doorashadu, dadku inuu doorasho dalku inuu dareenay intaa la dareemo. Waad mahadsantihiin saaxiibadayna. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Salaamu calaykum. Maxamuud Soofe, Sene TV-ga Shabeelle, Muqdisho.